wuxuu kuleeyahay meeshan kore ee kaar nambarka 16 nambar kaarka ayaad gelinaysaa. Markaad gelis kadib meeshan kalena waxaad gelinaysaa oo MMT ku qoran tahay waa bisha oo expireka u dhacayo master kaarkaaga. Meeshan ee wayda ku qoran tahayna waxa waaye waa sanadka u dhacayo weeyaan master kaarkaaga. Meesha kana CVC-ga ku qoran tahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسود داود يوتيوب كان يوتيوب كامين هبي فضل هذا مشان كحسب تاسع سبسكرايب صراحة هري وقمت إحنا كسود ومقال حسب إن سأكتين با مدة موق وح مقال ما نسوق اليوتيوب كا تاسع نوح أصابها يعني مشغول كأجوبتي ورك إن شاء الله وحوي مقال ذين ونوبلا وندونا ندوب لهن الجرسيو ما أنتو حربا مقال كهير إن أقوفا إذا استو تتبدنا وحسو ويدين سؤال بدن aan maanta waxa rawaa inaan idin sharxo sida Google-ka loogu xirto master card-ka badanaa yani soo dhayn bilaabay yani waadi waa fahm weyn ee soo sameey adiga. Marka haddu waxa rawaa inaan idin tuso qaabka aad u sameysan lahayd master card-kaaga aad ugu xiran lahayd Play Store-kaaga. Marka hore waxaad galeysaa Google Chrome-ka aad kicinaysaa, kadib meesha kore waxaad ku qoreysaa Google Payments ee ku qoreysa. Marka taas ugu qorto kadib meeshan kore qoralku ugu koreeyo ee ku qoran Google Payments meeshaas ku dhufaneysa. Haduu adi markaas oo kugu kacsan yahay Gmailka, haduu ku kacsan yahay si automatic ahna ayuu kuu soo qabanayaa Gmailka rabtid inaad ku xiratid markaas si automatic ahna ayuu kuu soo qaban doonaa. Marka haddana waxaan rabaa inaan Gmailkayga aan kiciyo. Marka okay بس يركز ويحسن ويوجدان عداك هنا سأجدان هدو إيكاي جوجل بيمنتيجا. Marka meeshan aad u jeedaan hoos waxa ku qoran add payment meeshan ay ku qoran tahay ayad ku dhufaneysa. Marka add payment aad leedahay kadib wuxuu ku soo qabanayaa marka wuxuu ku leeyahay meeshan kore ee kaar nambarka 16 nambar kaarka ayad gelinaysaa. Markaad gelis kadib meeshan kalena waxaad gelinaysaa oo MMT ku qoran tahay waa bisha oo expireka u dhacayo master kaarkaaga. Meeshan ee wayda ku qoran tahayna waxa waaye waa sanadka u dhacayo weeyaan master kaarkaaga. Meesha kana CVC-ga ku qoran tahay meeshan waa adi 3 nambar ee master kaarka gadaal ugu qoran ayaad gelinaysaa. Kadib waxaad soo deganaysaa meeshan card name-ka yacni magacaaga ayaad meeshan ku qoreysaa halkan sare. Meeshan kale billing address-kana waa dee Soomaali kuu tahay waa bedeleysaa. Marka waxaad ka dhigaysaa muhiimadda waxa waaye meeshan dhamaan muhiimaddu waa halkan location-ka aad ka dhigaysid mise waddanka aad ka dhigaysid master kaarka. Waxaa jirto haddaa Soomaali ka dhigatid yani Soomaali ma lahan address yani Play Store-kaaga ma kugu xirmaayo master kaarkaaga. Marka waxaa raadinaysaa waddamo kale oo adi oo yani asxaabi kuu joogto mise family oo kuu joogo mise markaas addresskiisi wixiis aad heli kartid ayaad raadsanaysaa. Kadib waddankaas ayaad ka dhiganaysaa. Waddankaas markaad ka dhigtid kadib hadda aniga acmal hadda waxaa joogaa Turkiga aan joogaa automatic ahayn ayuu kuu soo qabanaa meeshaad joogtid. Marka hadda waxaa sameynaa marka waddankaa aad bedeli kartaa meeshaas ku dhufanaysaa waddankaa rabtid markaas kuu joogo ayaad geysan kartaa. Marka Turkiga ayaan ku dhaafa adigu waxaa waaye laakiin hadda Soomaali kuu tahay Soomaali waa ka bedeleysaa yacni Soomaaliya ku bedeleysa Kenya mise waddamadan kale meesha rabtida ka dhigan kartaa. Xataa adi Afrika dhanba ka fogo Yurubtan meelahaas kale ka dhigo soo kugu fududaado yacni wax iibsashadaada. Meeshan ay ku qoran tahay kadib markaas u bedeshid wuxuu ku keenaya marka foomamkan hoos la buuxinayo wuxuu ku leeyahay address lane 1 iyo address lane 2 waa same yacni hal address aad gelinaysaa addresskan kore gelinaysaa kan labaad waa ka tagaysaa. Adi markay gelisid yani addresku waa adi yani addresska gelinaysaa addresku lagu soo siyaad gelinaysaa. Meeshan waxa gelinaysaa postcode-ka aad gelinaysaa meeshan ku qoranta postcode-ka lagu soo siiyay. Meeshan district-kan waa adi
ديستريكتيغانا وادي وحي مركز لو سوسيت كو بوخنيسا ميشان وحا وا دورنيسا ميش اكيد جوكتيت يعني ودنكا غوبلكا مركز كي جوكتيت تدغنيسا وفاهم وسام فلا كدي بوحا سمينيسا ان كو قر نمبر كو يدينا يعني كو قر نمبر ملاهن هسه اوجد انت عمل نمبر ملاهن دو ودنكا بدلينا تركي هاد فيري وحا كديغا نيدرلاند وكالي اوكي نيدرلاند كديغا هدا يعني هولن سو كل فهم يسان يعني هذا واقع نسأو جدا نذر لنا كديجي مركا سي كار نيم كا ميشن كل مركا سو بعشت ميشن لوكيشن ك نذر لنا كديجي سا سأو جدا نذر لنا تاي كدي بحسمين سا أدرس لي وين كجلن سا كدي بوست كات كجلن سا تاون أم ستي قاعد جلن سا كدي بسيف على لا هاي كدي بوكو سيف جريس مع يعني مستر كار كا افهم مسافر مكو كوف يعني مكو كوف سيف جريسمو او يعني او كو دما توشو كدي بقى سمينيسا بلاي ستور كاغا تريسا انت جيميل كو جيرتو واك تريسا جيميل كا مركز مستر كار اد كو سو خيرتي اياد كو كينيسا كدي مركا يعني وكو شقين دونا مستر كار كاغا مركا موقال كان هلان يرا ان اوغو تال غلي مركا ايلوين ميشن هدا كو عصب تا سبسكرايب انا سارتي تعداد هوري اوغو ميت ان ايلوين ان لايك سات موقال كا انا سي شير جريسيت ما تسيني.